Ururka Galileyda Tawfiiq oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskooda ayaa ugu horreyn waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Geesta kalena waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen mas-uuliyiintii hore ururkaasi soo maamuli jiray, kuwaasoo loo xidhay fal dembiyeed musuqmaasuq ay ku kaceen oo ay sheegeen in xabsiga laga sii daayay. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland kana codsadeen inuu arrinkani soo farageliyo. Geesta kale iyagu hadalkooda sii watana waxay mahadnaq ballaadhan u muujiyeen wasaaradda horumarinta gaadiidka Jamhuuriyadda Soomaaliland si ay u xalisay arrinkii hore u dhacay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Gaadiileyda Tawfiiq, waana kuwan iyagu amuraas ka hadlaya. Gaadiileydii Tawfiiq ayaa waxay u yimaadeen xafiiskooda yimaadeen, waxaana ka dhiban yihiin lacag deyn ay ku leeyihiin maamulkii hore ee gaadiidka haystay oo maxkamad laga sii daayay, saldhiga laga sii daayay. Sababaha looga sii daayayna maxkamad baa sii deysay, bay lahaa cid dhibana kama aha. Waraaqaha tashdiga lacagaha rasiidhada ee jeegagaana waxaayeen CID-da ayaa xarunta CID-da ayaa laga diiwaangeliyey. Wasaaradda gaadiidkuna way timi, nimankaa waxay xidhay, waana la xisaabiyey, hanti badan baa maqan. Waxay noqonaysaa halkaasi in khalkhalka amniga gobolka laga shaqaynayo. Mudane madaxweyne, imaatikaaga waan soo dhaweynaynaa. Annagoo muwaadiniintii dalka ah ayaa waxaa dhacay ninkanu nidhi ha naga sii daynina hantidii gaadiidku cunay. Annagoo iskaashatada maamulkeedii aanu ashkataynay ayaa aad yar intana lagu yidhi 7 cishaar rumaanaba lahaynayaa. Subixii ka dambeeyey la soo daayay. Geesta kale iyaguna waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta ururka Gaadiileyda Tawfiiq. Hadda iskaashato ahaan maamulkii waxaa ka dhacay musuqmaasuq ama hanti gaadiidku lahaa, noolkii gaadiidku lahaa oo meesha ka baxay 300 iyo wax. Wasaaradda gaadiidku agaasimii DJ gudaha iyo soo xil saartay, kulli tallaabooyin wanaagsan uu qabtay, xisaabtii uu baadhay, wixii shirkadaha lagu lahaa nuurkii gawaridii u gaarsiiyey, wixii kale ee xafiiska soo galay maamulkii markaa hay'ad gacantooda soo gaadhina, in gaadiidkii lahaa gaadhina waa lagu eedeeyey sidii sharcigu ahaa, saldhiga la geeyey, maxkamadda loo gudbiyey. Waxaa dhacday markaa ay imika ka cabayeen gaadiidku oo mataqaanaa aad ugu cabayeen in la sii daayo ciddii markaa la eedeeyey, eedda lagu eedeeyey musuqa. Tallaabadaasi markaa la qaaday siidaynta ayaan madaxweynaha ka leenahay in dib loo eego oo wax laga qabto ciddii hantaa lagu eedeeyey. Waxa weeyaan lacagtu waa 300 iyo wax, gawaaridu 500 gaari, gaari oo badan baa $500, 400 dollar, 300 dollar, 600 dollar, gaari waxbuu leeyahay. Lacagta ragga halka fadhiya odayaasha gaadiileyda iyo inta banaanka joogta, lacagta agoon baa leh madaxweyne, naafaa leh, dad baahan baa leh, dad shaqeeya ma laho ganacsato iyo qandaraas la kala goostay shaqadoodii. Baabuurta bil bay taagnaataa, loo dhamma laba laba qaada. Waxay bilaha u taagnaayeen baa la cunay totali. 157,000 oo dollar ayaa lacagtii loorku intuu hargeysa Berbera ka baxay uu ku geeyay jigjiga ayaa baaqigii gaadiidka la cunay. 157,000 waxaa kaloo la cunay lacagtii dhigaalka ahayd oo 1,000 iyo casaan noqonaysa ahoo akaawnka dhigaalka ah ee iskaashatada ku jira. Waxaa kaloo la cunay oo maamulkii hadda jooga uu cunay dhowr 1,000 oo guddiga jagtada ah ee shaqeynaysay dibadda loo saaray, fooruska dibadda lagu saaray ay lahayd. Waxaa kaloo jirta lacag deyn ah oo aan yarayn oo dhowr 800 ka yarayn. Kaalmihii shidaalka ganacsatada oo shidaalkii gaadiidka ay ku lahaayeen leh oo iska laalaaday gaadiidkii iyo kaalmihii, halka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu garwadeenka ka yahay wasiir Attaash iyo Qasim Axmed Abukar waxay sameeyeen arrin aad u wanaagsan gobolnimada. Hanti loor bay soo direen, baaritaan bay sameeyeen, baaritaanka sameeyeen waxay soo saareen bilaacadda dowlka laga qaaday ciddii aada lahayd baa la xidhay waajibka la mariyay, waajibka lahayd bay qabsadeen. Halka amarka maraysa mudane madaxweyne, raggii waa la sii daayo, dumarada lagu sii daayo. Shinxadda dalka laga rarayo ha u sinaadaan, 50% Itoobiya ha u sinaadaan, digri wareegtada wasi agaasimaa guud soo saarayna waanu soo dhaweynaynaa. Wallaahi markaan aad baan markaan arkay warqadda wareegtada soo baxday, markaan arkay waxaan lii warmalaha horumarkii weyn ku joog, aad baan ugu soo dhaweynayaa. Haddii aad laydma ugu hambalyeynayaa agaasimaa guud anigoo qoray state 100 dollar ayaga maqantay hantideedii baaqigii aan lahaa. Dadkuna waa saayo qaar kalood waa la midoon lacag 300 iyo kusuur gaadhaysa ayaa gaadiida ka maqan. Markaa waxaanu leenahay in cadaaladda la waafajiyo, waana laga sii daayay
ninkii markii la soo xiray waxaan kudhahday wasaaradda iyo agaasimaha iyo wasiirku way nala shaqeeyeen, hase ahaatee xaggana caqabad naga haysataa berbera. waxaan mudane madaxweyne aan leeyahay caqabada cadaaladda ee gobolka naga haysata in aad sifo toosha aad kifmeen soo faragelisto oon aroorta kula kulanno oo waxa jiraba aanu shirkaara iskugu nimaadno oonu waxa jira farta ku saaro. mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaya inaan TV ka gayoonina inaan kula kulanno. lixda sane gaariga aan watay lacagtii dhigaalka ay ahayd ee layga qaadiyey ee cadaanka layga qaadiyey ee layidhi gaarigaagu maalinta wax noqdaa lagugu samaynaya inaa meel allani meel anagu hago aanan hayn tusi toosana loo dhacay lixda gobollo ay ka siman tahay. marka madaxweyne waxaan ka codsanaya inaan aroorta shir degdega aan la yeelano wasiirka annagoo weliba usii marano lenay wasiir noogu gudbiyey mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika, magaalada xabeedka Berbera. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.